jumaan wanaagsan daawadayaal gabi ahaantiinba meel kasto aad ku sugan tihiin waa horfadhi media iyo weliba barnaamijkeenii falanqaynta wararka caalamka ee aad maalin walba jimcaha uga barateen inaanu halkan idinku soo gudbino barnaamijkeena falanqaynta ee maanta waxaa iyaguna nagala qayb qaadanaya lamana odhan karayo wiilkan yaraya hadda inuu wax sii qasay waxbuu sii qasay laakiin sacuudigu awalba wadano badan oo islaamayuu soo burburiyey maantana sacuudigu wuxuu u arkaa wehel israa'iil buu arkaa dalalka carabeed oo dhan waa kasoo farabaxay sacuudiga iyo imaaraadku waxay wehel u arkaan israa'iil waa aragtida qaar ka mid ah daawadayaasha horfadhi media oo qayb ka ah barnaamijkeena caawa islamarkaana aad kaga bogan doontaan qaybaha dambe ee barnaamijkeena balse marka hore aan ku soo dhaweeyo xaashi daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta jimcaha waa barnaamijkeennii aynu ku eegnay dalka sacuudi carabiya dabcan waa 17 bishii 11-aad waa maalin jimcaha jimco wanaagsan dhammaantiinba waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta sacuudiga carabiya qaybtii labaad dalka sacuudiga qaybtan oo qaybta military ee awoodda ciidanka sacuudiga iyo dalkaasi dalka sacuudigu dhowaanahan wuxuu si xooggan u waday iibsashada hub kala duwan wuxuu dhammaystiray lasoo wareegis hub kala duwan oo ay ku jirto maraakiib dagaal oo kasoo iibsaday dalalka jarmalka dalka britain iyo dalkaasi talyaaniga sidoo kale dalka sacuudigu wuxuu qalabeeyey laba ka mida ciidamada isa tobyo gurgura oo qaab kamaandow isa u tababaran sidoo kale iga raalla sidoo kalena wuxuu qalabeeyey ciidamadiisa cirka wuxuuna diyaaradaha F-15 si weyn uga soo iibsaday dalka maraykanka iyadoo qeyb ka mida dhowaan laga xanibay hub uu maraykanka ka iibsaday sidoo kale 1,000 oo ka mid a dadka sacuudiga ugu maalqabaysan islamarkaana ugu turtu dhroon ayaa tegay dhowaan dalka ruushka waxaana ilaa xad ay wada gaadheen heshiis dhinaca militariga tabarta iyo nukliyeerka oo ah mid salmi ah sida la sheegay dalka sacuudigu waa dalka ugu dhaqaalaha roon wadamada carabta islamarkaana waa dalka dunida ugu soo saarista shidaalka badan sacuudigu waxaa iyalaha lagu dhaliilay waxaa ka mid ah in boqolkiiba inka badan 90 uu ku tiirsan yahay shidaalka taasoo haatan waxyaalaha uu doonayo inuu bedelo ee lagu ammaanayo ninka dhalinyarada ee la yidhaahdo MBS ama maxamed bin salmaan ay ka mid tahay taas wuxuu doonayaa in waxa loogu yeeray waxa la yidhaahdo 2030 vision oo ah aragtida 2030 ay noqoto in sacuudigu uu ka tanaasulo inuu ku tiirsanaado dhaqaalaha saliid sidoo kale wuxuu dhowaan wadaa inuu sameeyo sida la sheegayo shuruuc iyo deganaansho dadka u ogolaanaya maalgashadayaasha ajnabiga inay helaan qaab sida kaarka cagaaran ee maraykanka oo kale ee greek kaarka la yidhaahdo kaasoo ah deganaansho qofka la siinayo isagoo lagu larayo jinsiyadiisii hore sidoo kale ciidamada kala duwan ee la sameeyey waxaa ka mid a ciidamo booliisa oo sida militariga u tababaran dharcad xoogaysan sidoo kalena sacuudigu waxaa la sheegay haatan inuu taageero lixaadle ku wado dalal ay markaasi islaama iyo kuwa aan islaam ahayn oo uu doonayo inuu saldhigyo ka samaysto dalkaas u haatan saldhigyada dalka uu ku leeyahay inta la hubo waxaa ka mid a dalkaasi yeman oo xoog galeen iyo dalka jabuuti way saldhig ka kiraysteen sidoo kalena waxaa la hadalhayaa inuu dalal kale ku haminayo inuu saldhigyo military ka samaysto sacuudiga sidoo kale wuxuu saldhigii siiyey dalka maraykanka iyo ciidamo ingiriisa sidoo kalena sacuudiga waxaa lagu tilmaamaa inuu lug ku lahaa dagaalkii duufaantii saxraha ee markaasi lagu qaaday ciraaq markii laga xoreynayay kuwait sidoo kalena waxaa la sheegay inay yihiin aabayaashii dhaqaalaha ku bixiyey in saddam xuseen afka ciidda loo daro islamarkaana laga eriyo jagada sacuudigu sidoo kale wuxuu siyaasadaha cakiran ee caalamka uu lug kaga leeyahay arrinta ama qadiyada ku saabsan syria oo si xooggan u taageero mucaaradka walow la sheego in uusan siinin wax badan oo saanada ay u baahan yihiin uusan uguna hagarbixin dadka dhaliya kolkay ka hadlayaan sida ay ugu hagarbaxdo turkiga iyo qatar oo sida ay sheegaan xeeldheerayaal u dhoondoloola arrimaha sacuudiga sacuudigu siyaasadda qasan ee gudaha iyo tan dabadda ee haatan ka jirta ayaa la sheegay inay dad badan walaac ku hayso oo ka mid a muslimiinta suniyiinta oo u arka in sacuudigu marnaba aan la aqbalin inuu dumo islamarkaana uu jahawareer galo waxayna ku sababeynayaan laba arrimood waa tan koowaadee waa dal islaam ah oo awood leh waa tan labaadee waa dalka ay ku yaalaan goobaha ugu barakaysan caalamka islamarkaana ah halka wadnaha qof kastoo muslim ah uu kaga taalo oo ah maka almukarama iyo madiina munawara sidoo kale sacuudiga waxaa la sheegay in uu siyaasadda ka cakran tahay ayaamihii ugu dambeeyey kadib markii maxamed bin salmaan uu seefta la dhex qaaday qoyskiisa islamarkaana uu seefta la dhex qaaday deriskiisa labada arrimood ayaa waxay sheegayaan baa layidhi in ay soo dedejinayaan baa layidhi in uu la ciifo baa layidhi samcaddii sacuudiga ee dunida islaamka iyo sidoo kale aragtidii ay reer galbeedku xataa ka qabeen miisaankiisa si kastaba ha noqotee shacabka soomaaliyeed
ayaan waxaan jeclahay inay ayaguna nala wadaagaan aragtidooda ku saabsan barsida ay u arkaan aan idinku reejiyo engineer Yasin oo barnaamijka wadi doona qaybtiisa kale iyo daawadayaasheena qiimaha leh. daawadayaal wali waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii falqaynta jimcaha imikana aan idin maqashii oo fikradaha iyo aragtida qaar ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ka qayb qaadanaya caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. magacayga waa Xuseen Aadan Qoti, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Kenya Xurfad Media. waxaan idin leeyahay aad ayaad ugu mahadsantihiin shaqada aad shacabka aad u haysaan ama inta ku hadasha afka Soomaaliga. marka hobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin. haddii aan usoo laabto fikraddayda sacuudiga, yow sacuudiga xaq badan oo muslimiinta sunniga ayaa ku maqan, xaqi ayaa ka daba yimid, ama ha ka shaqaysanana waa xaqooda haduu siyaano ama dowlad muslim loo dhisan burburinteeda ha loo maro sacuudiga, xaqi unbaa ka daba yimid. mideeda kale canugaani dhowr iyo soddon jirka ah xaalkiisa waxaan ku qaymayn lahaa maahmaha ayaa jirta oranaysa ama dhahayso shabeel maalin axad ayuu dhashay, maalin isniinaadna ari dirow ayuu bilaabay. warfadhi media aad baan idin salaamayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhallinyarada horfadhi media aad baan idin salaamayaa. 94 qur-aanka cadadiisaan idinku salaamayaa. magacayga waa aamino maxamed axmed, waxaan joogaa dalka maraykanka, gaar ahaan magaalada St. Cloud gobolka Minnesota. run ahaantii idaacad aan ka helo ama iqanciisaba waxaan arkay horfadhi. waqtiga ay soo galaysa aad baan u dahsadaa, oo anigoo TV-ga horfadhiyo goormay soo galaysaa aad soo gashaan. marka waxaad tihiin dhallinyaro in lagu daydo mudan, halkiinana nooga sii wada. waanan idinku taageersanahay idaacaddiina horfadhi iyo wararka sugan iyo xaqiiqada aad dadka u soo saartaan baanan idinku bogaadinayaa oon idinkuga hambalyeynayaa. baarakallaahu fiikum. asalaamu calaykum bahda horfadhi media, waan salaamay salaan kadib. waxaan jeclahay inaan fikirkayga ka dhibto waxaan ahay dadka sida khaaska ah ugu xiran barnaamijkiina. dhammaantiin aada maasan tihiin siba barnaamijyada dhanka koryooyinka iyo maraykanka iyo qadiyada bariga dhexe. wararka soomaaliya dabcan inta badan waxaan ku aragnaa facebook iyo twitterada iyo meelaha kala duwan, laakiin warbaahinta caalamka inta badan waxaad tihiin warbaahinta ugu horeysa ama kaalinta kuwaad aad kaga jirtaan liiska top 10-ka aad barnaamijyada sida afka soomaaligana usu tarjumaysaan. engineer Yasin iyo bahda kale aada mahadsan tihiin. dabcan haddaan ka hadlo fikirkayga sacuudi carabiya iyo bariga dhexe, runta sacuudi carabiya siyaasad ahaan haddii ka hadalno, sacuudi carabiya wuxuu wajahayaa siyaasado iskhilaafsan haddii ahaan lahayd dhanka arrimaha gudaha iyo dhanka arrimaha dibaddaba. yarkan dhallinyarada oo mataqaanaayo siyaasadda dalka hadda gacanta ku hayana waa yar aan mataqaanaayo aan ka fiirsanin talooyinka iyo welidaba waxyaaba uu sameynayo. asalaamualaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. magacaygu waa Cali Cabdullaahi oo ku nool dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Yasin iyo Hashi, waan idin salaamay iyo akhyaarta ku xiran horfadhi media iyo Soomaali weyn meel walba ay ku nooshahay. fikradeeda haddaan ka dhibto dhankan maxalii jira sacuudiga qalalaas weyn ayaa ka taagan, maxalii jira yuhuudina waa isku daba xiray, marka meel walbaba qubqacu ka wadaa. marka hadii nin soo joog laga waa in soo jiifaa laga helaa. waxaan salaamayaa bahda horfadhi media. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. anigu aawiyey ibdaar jaamac ugu sugan waddanka Jarmalka. haddii aan usoo laabto dhanka iyo arrimaha ka taagan carabta ama sacuudiga, waddanka sacuudiga horta waa waddan islaama, waxaana ku yaala xajkii waxa weeye waddan ilaahay horta ilaashanayo, waxa weeye beytu raxmaankii baa ku yaala. haddana sanadaha kan ugu dambeeya ama waxa weeyaan sacuudiga wuxuu noqonayaa dal xun, dal islaamka waxa weeye iska soo horjeediya, maalinba dal islaamka ku tunta. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa darwiish oo jooga Germany. dhammaan bahda Xurfadhi media, engineer Yasin, Hashi, kulli waa idin salaamayaa. iyow haddaan fikirkay ka dhiibto arintaas sacuudiga, kulley sacuudigu meel buu socdaa saan dareemayo. hadda
waxyaal badan diinta waafaqsaneen iyo magaalada uu leeyahay waa la dhisayaa lagu injeeg garaynayaa iyo waxyaalo badan oo kale ku kacayo cuquubadu soomaaliya ka gala kusoo baxdaan malaynayaa. Kolley siyaasado badan buu iminka isku furay, laakiin inay meel u socdaan baan u malaynayaa. Teeda kaleeto arrimahan Iran uu iyo Xisbullah iyo Lubnaan uu ka wado iyadoo ugu dheedo waa arrin dhabarjab ku noqonaysa kolley hadda hadduu Lubnaan u jeesto. Marka kolley waxaasoo dhan waa natiijayaan hore soo gudbinayseen fariimo badan oo uu la wadaagay Yuhuuda. Markaaniyahow haddaan kolley aan qiyaaso, waxaan u malaynayaa Sacuudigu tallaabada ku baabi'i lahaabu cagta saaray, dhabihii baabu cagta saaray. Saasaana rajaynaya insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Horfadhi Media intii ku xidhan iyo labadan inan iyo wixii baaxda Horfadhi Media ka shaqeysa sida ay habeendheeli warka noogu soo tabin lahaayeen. Aada baan u bagaadinayaa, waana u mahad celinayaa inay halkooda kasii wadaana. Waan jeclaysanayaa haddaan u gudagalo mawduucayga kan laga hadlayay ee ah Sacuudiga. Sacuudigu waa dhul barakeysan, laakiin waxaa muuqata iminka in siyaasadiisu khalkhalgalay. Siyaasadan waxaa khalkhalgalinaya in dadkii dhaxaltooyada lahaa oo haddeer markay ninka dhaxaltooyada lahaa wuxuu ahaan lahaa ninka walaalkii, waa laga wareejiyey wiilkiisi buu wareejiyey, taasina cadaalad darro ayay u muuqataa. Aada baadna u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabashir Aadan Cismaan oo ka hadlaya Boorame. Aad iyo aad baan isalaamayaa daadayaasha Horfadhi Media. Warkan kooban ee sugan ee sida fiican nagu soo gudbisaan falanqaynta caawa, haddaan fikirkayga ka dhiibto inanka dhalinta yar ee qabsaday Sacuud Carabiya wuxuu aad ugu ciyaarayaa sumcadda iyo sharafta muslimiinta, sababtoo ah wuxuu isjeclaysiinayaa reer galbeedka isaga oo la safanaya Yuhuudda iyo reer galbeedka. Reer galbeedkuna dee kuma jeclaanayaan ama kuma soo dhaweysanayaan ilaa iyo waxay iyagu jecel yihiin aad samayso. Taasuna dee wax lid ku ah diinteena, waa kanoo Islaam cusub baan samaynayaa. Islaam cusub dee ama moderate muslim bay yidhaahdeen iyagu, sii sheegaan waa muslim, magacaana muslim ka ahow, hoostana gaal ka ahow weeye. Waxay iyagu u jeedaan waa taasna uma malaynayo in laga aqbali doono. Bismillahi Rahmaan Raxiim. Waan salaamayaa Horfadhi Media. Waa Maxamed Cabdirasaaq Nuurweyhaan oo ku sugan Jabbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Haddaan ka dhiibto fikirkayga, Sacuudigu waxa weeyaan waa dal walaalaannahay oo Islaama oo Sunniya oo ay ku taalo goobo badan oo barakeysan. Marka wiilkan hadda wadana waxa weeye ololaha wadana kullaba waxa weeye isbeddel in lagu sameeyo Sacuudigu. Dadka reer Sacuudiyaanku aad bay u soo dhaweynhayaan. Hase ahaatee waxaad moodaa wiilku inuu degdegahayo oo arrimo badan oo siyaasadeed oo u baahnaa waxyaaba badan in laga xaliyo oo si tartiiba ama sanada qaadan lahaa ama ka badanba qaadan lahaa oo si migraansa lagu xalin lahaa inuu halmar rabo inuu ka dhigo iyo hal maalin. Waxaana moodaa arrinkaasi inuu ku keenayo dhibaato Sacuudiga. Sidoo kale dowladaha dariska iyo arrimaha siyaasadda ee dibadda iyo arrimaha gudaha baa waxaa moodaa in halmar la isku furay, iyadoo macnaha dalka dibaddiisa haddii dhibaato ka haysato ama siyaasadda kaaga furfuran yihiin, haddana ay dhib tahay arrimihii gudahana haddana inay kugu furfuran yihiin oo ay noqonayso xaaladdu xaalad cakran. Waxaa moodaa wiilku inuu aada magaranaysa u dheeraynhayo oo u wado shaqadii waxa weeye loo baahnaa waqti dheer inuu la qabto. Aada moodid inuu rabo inuu sanado kusoo koobo. Waxaan kasoo hadlayaa degmada Baraan Sanaag. Waxaan oran lahaa dagaalkaas walaahi mid fiican maaha. Dagaal la wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Kaas waxaan oran lahaa Sacuudiga iyo xulafadiisa waxay wadaadaadaa sida hajoojiyeen. Saasaa nagu oran lahaa. Injineer Yaasiin iyo nin kaleeda Xaashow. Horta niman aad u wanaagsan baa tihiin oo dhalinyaro ah. Runtina saaxiib yar markaan tala gaara oo markii shaqsiyadeena ah, anigu kalbani walaalkayna oo dee Soomaaliyeed baan ahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nin kasta oo walaalkaya oo bulshada arrimo muhiima kusoo kordhinaya, isaguna horumar iyo dee tallaabooyin qaadaya. Aad ayaan wallaahi u jeclahay
waayo aniguna inaan ku daydo ayaan jeclahay. Aad iyo aad niman ku dayasho mudan baatiin oo dhalinyaro ah, waxaanse laakiin ii sheegayaa in aad maanta aad tihiin waxa weeye barnaamijkiina barnaamijka hormuudka ah oo maanta soomaalidu ku xiran tahay, waayo soomaalidu arrimaha dibadda aada uguma xiro aanna ugama ay xadasho. بسم الله الرحمن الرحيم هرتا وحان مركا ورالكا كسلام يا دمان أخيارتا أما دان يرادا برنامج كان أما راديو هورفادي أما تي في وحاو يهيبا وان سلام يا مقا عيقو حالي رادا سارة سيقلان وحان جوغا دالك مريكانكا وحان ربا مركا إن آنكا هادلو maanta dooda jimcada oo ku saabsan ama barnaamijka looga hadlayo ra'yiga jimcada ee wiilka hadda qabsaday dalka Saudiiga. Horta waxa uu ku socdaa aragtideyda si xawli ah, waayo waxa uu yahay nin aan khibrad u lahayn mas'uuliyadda uu hayo waxa ayna dalka ama lala rabaa wadanka Saudiiga waxaa lala rabaa burbur ku dhacay sida dalalka islaamka ama dalalka carbeed midka ay noqoto sida Syria, Yemen ama Soomaaliya ba noqoto, waxa asaga lala doonayo ma aha tan uu doonayo. Marka ma uu oga halka uu u socdo iyo waxa uu higsan doono. Waxay u egtahay aniga aragti ahaan dalka Saudiiga mid uu qabsan doono burbur weliba dhinaca qabaa'ilka ah. Saudiiga waxaa ku badan dadka muslimiin kaliya ma aha, dadka waa shiico, waa sunni, waxaa degan dad haysta diimo kale oo darisla ah sida dadka yuhuudda oo dalka degan, sida urdun oo kale waxay degan yihiin cumaan, waxay degan yihiin meelo badan. Dadku waxay ku wada hadlaan inta badan luuqada carabiga, laakiin ma aha dad isku wada diin ah. Marka waxyaabo badan oo waxaa dhici karta ay wadanka Saudiiga fursadooda ay ku lumiyaan. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Canab Cabdi Ismaaciil oo joogta dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Halkan aad iyadoo waxaan uga salaamayaa walaalkay Injineer Yasiin iyo walaalkay Xaashi. Barnaamijka sidaa fan aan ugu soo gudbisaan, wallahi aniga horta waa meesha keliya aan ku taxanahay ilaa habeenka ugu horreeyay, ilaa hadda waan la socdaa, waaba u khamradooda wallaahi sida shaaha. Marka waxaan leeyahay halka ka sii wada walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ka hadlo arrimaha Saudiiga, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hogo qodna dad qodinaha dheere ku dhici doontaana mooye. Horta Saudiigu waa meeshay barakaysan, waa wadankeenii barakaysnaa islaamka xoogiisa. Lamana oran karo wiilka yar ayaa hadda inuu wax sii qasay, wuxuu sii qasay, laakiin Saudiigu awalba wadana badan oo islaam ayuu soo burburiyay. Marka waxa weeye islaamka ayuu tacdiyo badan wadana badan u geystay, ee u horeysa wadanka Ciraaq, waa arka sanada wadanka Yemen tuu ku hayo, wadankeena Soomaaliya farafareen badan ee kamcamcayn badan ayuu ku hayaa. Marka haddana saasay tahay, horta Allah subxaana wa tacaala dhibkaa ka saaro Saudiiga. Waana la oran karaa wiilka yar, maxaa sheegay da'da yar uu sii qasay, arrintii uu sii murjiyay oo uu waliba u sii jeediyay xagga reer galbeedka. Marka waxa weeye waan u ducaynaynaa Allah subxaana wa tacaala ha ka saaro Saudiiga dhibta. Halka ayaan kaga baxayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin, noo sii wada barnaamijka ka daalina. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad kusoo dartaan arrimaha Soomaaliyana jimca ahaan aad kusoo dartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Asalaamu calaykum Injineer Yasiin iyo Xaashi. Nabadiinu waad salaamayaa. Waxaan rabaa fikirkeygana ka dhiibto arrinta Saudiiga iyo maalmahan u dambeeyay waxa ay sameynayeen. Runtii waxaan arkaa Saudiiga siyaasad xumi iyo degdeg fara badan inuu ka muuqdo wiilkan hadda dhex sugaha ah ee Maxamed bin Salmaan. Marka waxaan dhihi lahaa Maxamed bin Salmaan siyaasadda oo ku cusub yahay inay hore loo yaqiino maahan, isaga dhan waqti dhowrey la bartay. Haddana siyaasadda arrimaha gudaha qaar oo qabqabtay wuxuu xirxiro ka dhigay tii arrimaha dibaddana wadan walba dhibaatoos kaga furay Yemen, Suuriya, Lubnaan. Marka waxaa u fiican inay siyaasadda hal meel u wareejiyeen, amba ay ku ekeystaan arrimaha dibadda amba ay ku ekeystaan arrimaha gudaha. Haddii laakiin labada dhinac ay isku furfuraan, codad badana ka faa'iidaysan karo. Waxaana waxaa ka dambeeya aaminsanahay dad dana kala kale oo fokuska amba maaragtay barashar ku saarayo maaragtay Saudiiga lagu fashiliyo.
مرة بعد وفرحنا دور سمي وحان قرن لها وحان جعلاستي أرنتا متقنا السعودية إن أن وحي ركتابتو أنا نكسي فقانين السعودية متقنا السياسة دي أما سي تارغت كيبا كلمي أول السعودية وحان دل إسلام دلالك تشاركيس إسلام كأه لباتوين فربادن بوكيس خاصة عرفتها دلالك ستو إسلام أما خاصة عرب تاه دلالك على تشاركا إن او حورتكو هايو او إساق دقي ستاو هوغانو يهي يو حي هايين إن وحي كسور جيستو او عقتمريو وليب الرئي قلبيتك ورعي إساقو أديك سنير الرئي قلبيتك ما أنتنا السعوديو وحي واركا وهل إسرائيل بواركا dalalka arabeed oo dhan waa ka soo farabaxay suuudiga iyo imaraadku waxay u hel u arkaan Israa'il Iran xaqiiqiyan waxa soo horjeeda marka ay suuudiga iyo iyagu ay isku riimaadaan suuudiga ayaan inaan taageero jecelahay bad laakiin si hadana Iran waa dawlad ma taqaanay aan ogoleyn reer galbeedka waajibaadkii dawaailka muslimka asaara wax xaqiiqada ka turjumay waxa jira Iran iyo amaasiyada wax siday ay rabaan dantooda u fushada waxa jira Turkiga iyo Iran ba jira marka insha Allah ilaahay khayr ka dhigo aad baan salaamay dhamaantii assalaamu alaykum akhyaarta sharafta aad baan in salaamay ugu horeeyso Horfodi Media iyo Master Hashi iyo Engineer Yasin marka aad baan in salaamay anoo ah magaciiga Axmed Cabdullaahi Shiqtoon oo na ku sugan waddanka Jarmalka yaani hadaan u gudbo falaqaynta maanta ee ah Saudi Arabiga halkay u sii socdaa wadadii ayuu ku wajahan yahay wadada maanta ku socdaa masaxba mise waa khald yaani markii yaani waxa la waxa hadaa dib u raacdo historyga asay ku sheegay inaa sax tahay inaa qaldan tahay yaani Saudi Arabiga haddaan ka soo qaadno 20 sano oo dambeeyay Saudi Arabiga wadada ku socday ma ahayn mid sax ah tiida koowaad waxay ahayd Islaam hal burburiyo annaan lacag ku qaato dalal aan ka naqdo reer galbeedku taas way ku taageersanayeen reer galbeedkiina maanta waadiga saxda ayay dhadhanshiin waxa waaye dib iyo jahwareer ayaa kala soo kulmay marka waxay ka fikireen yaani dal burburiya inuu sa faa'iido ahayn ee dib maala kasoo gaaray iyaga laftirkooda ku taakuleynay reer galbeedkii maanta Saudi Arabia waxa ka heshaysta wajiga gabah aad iyo aad weyn reer Yurub oo kalsooni ka haysan oo xitaa aan in assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waa Cabdiraxiin Maxamed jooga wadanka Faransiiska waxaan aad iyo aad u salaamayaa engineer Yasin iyo Mr. Hashi dhamaan gudahan Horfodi Media aan waxaan ka mid ahay dhageystayaasha si tooska ugu xiran Horfodi Media ilaa laga soo bilaabo 5 Juun intii qadar xiriirka loo gooyay ilaa aad kala ma dhageysto meel wax ilaacado oo kale oo shaqo ku leh ma jirto ilaacada kaliya aan si tooska ugu xiranahay ee aan warkeeda ku xisaabtan waa ilaacadan waana warar xaqiiqo ah waanu ka helaa aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa haddaan inta ka gudbo aan u gudbo Saudiiga xaaladiisu xaalad xun buu wajahay baa la oran karaa gudaha iyo dibadda khasahan dibadda ayaa waa kii 2015-kii waa kii weeraray dalka Yemen waa kii isaga iyo xulufta weerar ku qaadeen ilaa ay hadda wax ka soo naasacdaaday ma jirto taa beddelkeeda isagii baaba waxa dhacday baa gantaalo lagu duqay caasimadiisa assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaat walaalayga qaaliga aan ku soo caalamka joogtaan aadad bani islaami waxa kaloon aad u salaamayaa engineer Yasin iyo wariye Salman Hashi sida fiican ay noogu soo saaraan warka bal hadaan maanta jimcataan oo waqtiga yara dheerinaya sir dul istaago qodobkan kan isoo istaagay waxa weeyaan qodobkan isla yahay ugu duu ugu hadal haynta assalaamu alaykum magacaygu waa Cabdi Fitaax joogo wadanka South Africa kuna xiran barnaamijka ninka la yiraahdo Horfodi Media marka sta fiirsada wayna salaamay engineer Yasin iyo engineer Hashi niyo horta aniga fikirkiigu waxa waaye horta markii koowaad waxaan codsan lahaa in lagu soo daro barnaamijka sportiga midda labaad waxaan codsan lahaa haddii ay wax ka jiraan
حاجة أيام حاسوة وخجرت مهارات كي سعودي يا صوماليا يا فريقين كهاية قد يدخل حيث أيضا يا قدر حرك قدر ما لو جرى عملي ليهين مركب حان عصلا إن جنرياسينا وحدي أدو حكا أكت هاي مشاس أحاقا نوفا فاهسو أو نك اللي راسي عرصو عنا برنامج هذا مشاس إن نوفا فاهسان عصلا هاي وان إن السلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مركو رواين السلام هروف دي ميديا مقعيق واد داود حسن محمود ويجيوغو ودن كاتليانيقا كارهان مقالة تورينو والله بقول كيو بقول وحان كفر حسن هاي اناكو حرنادو يعني هروف دي ميديا مهدين كستوى داودا سياسة دان دولك سعوديقا ننكا دان يرادا اح وحان امن سن هاي انو ودن كسعوديقا قرأو كتورو ما انتابا مركستو حان ديستا انو أسي إنه إمارات كده بدأ وكوده وقدر أكدرويه تنقلوا حان مغلاي إنه إما إن رير كلبات كيساحبيهن رير كلبات كسياسة دوضة حد حتى إن وحان كلوا مغلاي إنه دمرك أو كارياش وفسح كرامك وفسحي لقن كي أو سعودي أو إنه بدلو ورجوية سوشي مقعي وحسن عبد الله باشي أو جولة ميارة دهر كيسا أنا أحوي عن إنجنير ياسين يو سلمان بعد بني سلامية أنا أحوي عن أريمه السعودي قاعد قاعد بيقصيهين وحنا أي مريان مل أنا وفرحين روتي أحوي عن أنا وحنا قوانو إني يجودان أنا دان دان سجا إيران نونتي يجوا أي وضع بنا نروق قبائل فكرة دهانتي إذا. بسم الله الرحمن الرحيم برنامج كان ده فكر كي قريب تو دين عوض ماذا عربت أنا وحنا سلي أي آيات بوجو خدين إسكاش كي سعودي جي إمارات كي كامينيان أي كو أنا قبتيين ودك قدر. أنت أصبح نجاجة جودهان برنامج كني فلقي أنت جمعها يدعى وكدا ونسين هرفد ميديا. inta aynu ku kulmayno barnaamijkeena falqaynta ee jimcaha dambe waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan daawadayaasha meel walba ay joogaan waaniga iyo xaashi oo idin leh nabadgelyo.